waxaan maqlayaa magacyada especially bariyahan markaan aan ciyaaraha daawanayay ciyaartooyda galmudug ka yimid waxaan ka maqlayaa magacyo aanan hore loogu ogeyn Al-Zakhrawi Muye Iker Mucow oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata macnaheedu waxay tahay tan waxay daliil u tahay cadeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa kale oo odayaashii ciyaartooydii hore xulka qaranka oo legendiga ahaa ay halkan sheegeen da'dooday sheegeen annaga waxaan u haysanay Xamza inuu 40 sano jiro iyo 40 iyo 5 laakiin Maxamed Ismaaciil wuxuu cadeeyay 40 iyo 5 sano inay isugu dambeysay waa Xamza markii uu u tahriibayo wan macnaheeda ciyaartu wuxuu bilaabay 6 sano ka hor 8 sano jirtaa marka 8 sano waxaan kaftan kusoo gabagabeynayaa gudoomiyaha maxamed mursal yaa wuxuu yiri madaxweynuhu waa loonaynay khudbadda naga soo gaabi waxaan ku yiri lulo ma laga yaqaan koonfur iyo baydhabo hundraay hayte ayaan filaya inay leedahay waa loonayaa taas macnaheedu waxa weye isdhexgalkii xitaa siyaasadda waa ku dhex jiraa ciyaaraha kaliya maaha ilaahay baa mahadis ka leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabadan halkan gabagabada aan isugu imaano aan u dabaaldegno ciyaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday alxamdulilah waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida booliiska nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga oo noo suurtageliyey 40,000 dad gaaraya inaysan dhicin hal incident hal shil inuusan dhicin oo ay runtii muujiyeen xilkasnimo iyo mas-uulnimo in ciyaartaasi noqoto ciyaartii ugu nabadgelyada badnayd Afrika waa mahadsan tihiin aad baan runtii idin kaga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sida gudateen waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada oo runtii qayb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada ciyaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ciyaaraha aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaalaan qaarna runtii aysan caawa imaanin aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabadan wanaagsan aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed dhalinyaraha u badnaadaan sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl dulqaad iyo ilbaxnimo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad yaad mahadsan tihiin waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta kooxaha siday u tababareen dhalinyarada iyo sida wanaagsan ay u ciyaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn aad iyo aad yaan ugu mahadcelinayaa garsoorayaasha iyagana waa u mahadcelinayaa iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay munaashaha iyo shahaada sharafka aan siinay ay ka mid yihiin Yuusuf Shaqaaq Aweys Fundi Maxamed Ismaaciil Bashiir Jeeyo Macalin Qariidi iyo Maxamed Muslimiin aniga waxaan isku dhowdhownay Maxamed Muslimiin
ninkaas aan wada cayaari jirnay laakiin raggan sideetan jirada ah ayagaa sheegay caawa da'dooda. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta runtii waqtiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determin u yahay inuu Soomaaliya level kale geeyo. Cabdiqani, waa mahadsanta, aad aan kaaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey soo dhaweyntiisa iyo martisoorkiisa Umar Finish, waa mahadsanta. Miidiyaha sida mas-uuliyadday ku jirto oo miidiyaha runtii uga qayb qaateen inay u kofar gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan aada moodo inay Juventus iyo New Madrid iyo ay u cayaarayaan dhalinyaradan aada iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka Banaadir, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo xaqiiqatan qof walba oo kasoo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeelay waxaan muujinay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba inaad muujiseen, iyo miidiya sidaan sheegay in Soomaaliya ay hore u socotay, ay horumarna gaartay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa, annaga ummadeenna ee Soomaaliya iyo dalkeennaba. Runtii waa dal wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yiraahdo xagjirka, dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, ugu horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokeyso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah, laakiin caada iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya ee la oloran karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaalaynaya, ay isdhex galayaan. Dalkeena weliba waqtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhintaalan yihiin. Waxbaa ka maqan, horumar kama hadli karaan, mustaqbalka carruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsana kama hadli karaan. Maxaa yeelay waa ummad kala maqan oo kala qaybsan. Cayaarahu waxa ay daawo u tahay wadaniyadda. Qofku wuxuu jeclaadaa dalkiis, wuxuu jeclaadaa dadkiis, wuxuu arkaa in dalkiisa iyo dadkiisu ay horumar tiigsanayaan. Raggaasi caawa sheegay da'dooda waqtigii cayaarayeen oo aan arkayna inay ahaayeen xul qaran, ay dibadaha aadayeen, ay koobka soo qaadayeen, calanka Soomaaliyeed yaa dabarka u saarnaa.
macnaheedu waxay tahay waxay muujiyeen ama ummadda u muujiyeen inay matalayaan ama ay matalayaan dalkooda astaan qaranay yihiin. Qof walba oo Soomaali ah marka oo waqtigaas jiray wuxuu dareemayaa proud qab yuu dareemayaa in dadka kooxdii qaranka ay soo qaaday koob ay soo qaaday ama ay soo badisay iyadoo huwan calankoodii iyo astaantoodii qaran. Waxay leedahay dowladnimo oo waataad aragteen hadda usbuucii uu socday cayaaruhu socdeen wada shaqaynta dowladda ciidamada amniga maxaa la yidhaahdaa kooxaha sportiska shacabka dhalinyarada miidiyaha ganacsatada si ay u wada shaqeeyeen. Waxa weeye waxay leedahay in aan aragno macaanka dowladnimada ee leedahay iyo amniga iyo ciidanka qalabka sida shaqaday hayaan. Waxaan arkayay dadka banaanka taagnaa oo sugayay inay injineer Yariiso stadium ay galaan oo 3 kilometer 4 kilometer saf ugu jiray si nabad ah, macnaheedu waxay tahay waa astaan dowladnimo, waa astaan ilbaxnimo, waa astaan nidaam iyo kala dambeyn. Macnaheedu waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah in aan proud ku noqono ama qab ku yeelano qarannimadeenna ama aan xoojino qarannimadeenna. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad kaalinta koowaad gashay Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiyeen waxay yidhaahdaan ma Banaadir ahayd mise galmudug ahayd, galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ahayd? Waxaan yidhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Maaha meesha awoowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad galmudug iyagana waa u mahadcelinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo ciyaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaa ku yiraahdaa farsamada lahayd ay ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad hadday way soo dhawaadeen oo ciyaartii ay tagtay rigooro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto, sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha allah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu ilaah yiraahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno tii weyneed, isbartiimadii weyneed oo 80,000 qaadaysa Muqdisho stadium soma ahayn, inaan tagno hadduu ilaah yiraahdo oo ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasiloonida taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta, kooxaha siday u tababareen dhalinyarada iyo sida wanaagsan ay u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa garsoorayaasha, iyagana waa u mahadcelinayaa, iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay munaashaha iyo shahaada sharafka aan siinay ay ka mid yihiin Yuusuf Shaqaaq, Aweys Fundi, Maxamed Ismaaciil, Bashiir Jeyo, Macalin Qariidi iyo Maxamed Muslimiin. Aniga waxaan isku dhowdhownay Maxamed Muslimiin, ninkaas aan wada ciyaari jirnay laakiin raggan 80 jirada ah ayaa sheegay caawa da'dooda. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, runtii waqtiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determined u yahay inuu Soomaaliya level kale geeyo. Cabdiqani, waa mahadsantahay, aadan kaaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso.
waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey soo dhaweyntiisa iyo martisoorkiisa cumar filish waa mahadsantaa miidiyaha sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii uga qayb qaateen inay u kofargareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan aad moodo inay juventus iyo new madrid iyo ay u cayaarayaan dhalinyaradan aad iyo aad ayaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka banaadir shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaan leeyahay hambalyo xaqiiqatan qof walba oo kasoo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeelay waxaan muujinay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalma uga hadlayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda suumaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba inaad muujiseen, iyo miidiya sidaan sheegay in Soomaaliya ay hore u socotay, ay horumarna gaartay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa, annaga ummaddeenna ee Soomaaliya iyo dalkeennaba. Runtii waa dal wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, ugu horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokeyso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah, laakiin caada iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaasi caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga, waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la oran karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan isaqoon isu keenaya, isbaraya, walaalaynaya, ay isdhex galayaan. Dalkeena weliba waqtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhintaalan yihiin, waxbaa ka maqan, horumarka ma hadli karaan, mustaqbalka caruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsana kama hadli karaan. Maxaa yeelay waa ummad kala maqan oo kala qaybsan. Cayaarahu waxa ay daawo u tahay wadaniyadda. Qofku wuxuu jeclaadaa dalkiisa, wuxuu jeclaadaa dadkiisa, wuxuu arkaa in dalkiisa iyo dadkiisu ay horumar tiigsanayaan. Raggaasi caawa sheegay da'dooda waqtiga cayaarayeen oo aan arkayna inay ahaayeen xul qaran, ay dibadda aadayeen, ay koob soo qaadayeen, calanka Soomaaliyeed yaa dabarka u saarnaa. Macnaheedu waxay tahay waxay muujiyeen ama ummadda u muujiyeen inay matalayaan ama ay matalayaan dalkooda, astaan qaran ay yihiin. Qof walba oo Soomaaliya marka oo waqtigaas jiray wuxuu dareemayaa proud, qab yuu dareemayaa in kooxdii qaranka ay soo qaaday koob, ay soo qaaday ama ay soo badisay iyadoo huwan calankoodii iyo astaantoodii
qaran een waxay leedahay dowladnimo oo waa taad aragteen hadda usbuucii uu socday een ciyaaruhu socdeen wada shaqaynta dowladda ciidamada amniga een maxaa la yidhaahdaa kooxaha sportiska een shacabka dhalinyarada miidiyaha ganacsada si ay u wada shaqeeyeen waxa weeye waxay leedahay in aan aragno macaanka dowladnimada ee leedahay iyo amniga iyo ciidanka qalabka sida ee shaqaday hayaan waxaan arkayay een dadka banaanka taagnaa oo sugayay inay injineer yariiso stadium ay galaan oo 3 kilometer 4 kilometer saf ugu jiray si nabad ah macnaheedu waxay tahay waa astaan dowladnimo waa astaan ilbaxnimo waa astaan nidaam iyo kala dambeyn macnaheedu waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah in aan proud ku noqono ama qab ku yeelano qarannimadeenna ama aan xoojino qarannimadeenna waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee banaadir gobolka banaadir aniga dad badan ay weydiiyeen waxay yidhaahdaan ma banaadir ahayd mise galmudu ahayd galmudug yaa ahayd mise jubbaland ahayd waxaan yidhaahdaa waxaan ahaa banaadir maaha meesha awowgaa ku dhashay waa meesha adiga aad ku dhalatay waay kaalinta labaad galmudug iyagana waa u mahadcelinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaan ku yidhaahdaa farsamada lahayd ee ku cayaareen iyagu naftigooda runtii kaalinta labaad sahal ma aha in lasoo galo kaalinta labaad haddii way soo dhawaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idinma jirto sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad in sha allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu ilaah yidhaahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno tii weyneed isbartiimadii weyneed oo 80,000 qaadaysa muqdisho stadium sooma ahayn inaan tagno hadduu ilaah yidhaahdo oo ummadda soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu